sida ku cataariq nololeedkiisa mudan Ibrahim Dheere wuxuu ku dhashay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan sanadkii 1975 waxbarashada hoose iyo dhexe wuxuu ku qaatay dugsiga Axmed Warsame ee isla Baladweyne heerka jaamacadda wuxuu ka dhigtay dalka Holland shahaadada koowaad ee jaamacadda wuxuu ku diyaariyay culuumta maamulka iyo xisaabaadka wuxuu la soo shaqeeyay hay'adda UNBOS isagoona la taliyay ka soo noqday unugii siyaasadeed ee filo Soomaaliya intii u dhaxeysay 2013-2015 Cabdixiis Calandoon Muqdisho.